الرحمن الرحيم مدحوين كوحيقينك وزارة علماء الدين كسال الدين تا ارقادة داقن كا نحنحات كا هيد ايه هالك المدادة دار كسوقنا سراكيش عيدة مدى كالدوان دادوينا رير عيلة فين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرنتن هذا الكيدي يدردار الكيدي ولا دميي كلية وحا قرى ان انو هالكا نسو ان دون ان انا نسكفر روحا وي ما ننتي دويتو لبدا ارغو اكا كلا صعوتا بيلاها شقاقاتو نحمرين قوانكي قو ريي لو شيدي وحا وحا انان عيدا ورورسان او اي ليهين ديقا مدي شقاقاتو كدع دي مدناني تشوقين labadii madaxweyne ku xigeenay hore iyo wasiiradii saraakiisha ciidanka way soo hubiyeen saaka gartii baa la qaaday labada beelood waxaan aad iyo aad ugu hanbalyeynayaa salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo wax garadkooda sidii wanaagsaneed ee milgaha iyo maamuska lahayd ay u qaateen gartii la qaadayna waxa ay sharaacadii islaamka kitaabkii ilaahay baa lagu qaaday ninkii kitaabka ilaahay diidan halkan baa tii wax la iska yidhiyay isaga iskaranaya arinta imika taala waxa weeye garta intii la waday shirgudoonka iyo culimada iyo ergada dhaxda ah iyo saraakiisha ciidamada iyo wasiirada waxa lala soo socodsiin jiray meelaha lagu arko dhaqdhaqaaq odayada labada beelood baa loo tagi jiray la fari jiray loo oran jiray meel heblaayo darar weyne ciidan baa lagu arkay god waraabo waxbaa lagu arkay fadhigaab waxbaa soo galay siigadheer waxbaa lagu arkay maanta saacaddii la bilaabay yeedhistii go-aankii ay culimmadu ay jeedisay labada beeloodna ay qaateen maanta waa laysmaqlayaa beela loo ergoon maayo beela la fari maayo ciidamada qalabka sida ee somaliland ee kala aan duwanina waxay amar ku qabaan ciidan allaaliya ciidankii la arko inuu meel hub la soo galay in xoog lagu isticmaalo war arrinkaa ma isla maqalay ciidan allaale iyo ciidankii meel lagu arko ciidamada qarabka sida waxay amar ku haystaan inaan sheekhna loo sheegin suldaanna loo sheegin reer hebeloobana loo sheegin labadii qolana loo sheegin in xoog lagu isticmaalo waxaa kaloo tallaabo laga qaadayaa oo ragga markaa hubka sita wixii maanta ka dambeeya cid allaaliya ciddii arrinta nabadgelyada wax ku gaf a samaynaysaa kow waa nabad jabin laba waa dagaaloogayaal saddex waa niman xasiloonida deegaanka maxaan ku dhahdaayey ku xadgudbaaya ee go-aankaa ka hadla waxa kale oo aan maxaan ku dhahdaayey iyagana ka dhicin ragga meelahan saxaafadda la galgala ee iyaga oo aan cidna mas-uul ka ahayn ayagoon oday ahayn ayagoon suldaan ahayn ayagoon caaqil ahayn ayagoon sheekh ahayn beelaha afkooda ku hadla ee saxaafadda dagaal hurinta ku sameeya ninka qoriga sita buu la mid yahay qaar hadda imika u xidhinina way jiraan qaar la raadinayaana waa jiraan saxaafadda reer ceelaf weyn saxaafadda reer ceelaf weyn ee makorayaasha ah ee aad iyo aadka uga duwan saxaafadda kale ee dalka ee had iyo jeer ku isticmaala labada beelood ee halkan degan mid walba mid qoladooda ah intuu meel la tago colaad hurinta ka sameeya liisamada saxaafaddana way waayayaan sharcigana waa la horgeynaya qaar imika reer ceelafayna oo arrimaha farafareeyay oo hadda u xidhanina way jiraan ayaga waxaan leenahay gabayaagii salaan carabay wuxuu yidhi afka wuxuu la xaw yahay maqliga xawda kaa jara
diraadiraaraha dumarka ee nin walba ku yidhahda orodo iska tag, walaalkii umuu aarin, waxaan muu soo samaynin, naakaad leedahay soo aarna wuu soo dhimanaya, isna qaar kaluu soo dilayaane hablaha yagana waxaanu leenahay ka daaya. Maxaan ku dhahdaayey diraadiraha oo nabadda ku maxaan ku dhahdaayey ku mintida saxaafaddana waxaan leenahay waxa qura ee qaranka ah u haysan waa mas-uuliyad. Nabadda hirgelintiisuna mas-uuliyaadkay ka mid tahay. Saxaafaddana waa ka ceeb in wax aan jirin ay samayso, iyagana sharci qabtaan loo helaya. Waxaan ku soo ururinayaa waxaynu doonaynaa inaynu dadkeennu nabdaan, waxaynu doonaynaa dadkeenna inaynu nabadda u hirgelinno, waxaynu doonaynaa dadkeennu inay maxaanku dhahdaaye dabad ku noolaadaan. Halla waan idiin sheegaya anigu, halkan horena waan idinka sheegay, ama faan iyo geesinimo iyo balaayo haydinla noqoto beelaha walaalaha ah ee aan ceel aydaan ka wada cabbini ma jirto, tuulo aydaan wada deganayninana ma jirto. Ragga colaadda hurinayow, waxaan idiin sheegayaa deegaankiinnani xagga horumarka degmooyinku la midka ahaa ee Soomaalilan inuu ka hadhay, miyaad diidantihiin? Ceelafeyn iyo gabiilay maalin baa degmo laga wada dhigay, 20,000 ama dhowr iyo 20,000 oo ardayna waxbay ka dhigtaan, intaasoo jaamacadoodna way leeyihiin. Qurbajooga reer Ceelafeyn ee colaadda ka shaqaynaya ayagana waxa barbar yaalla qurbajoog reer Soomaalilanda oo la jooga Yurub iyo Maraykan, oo waxay ka shaqeeyaan ay tahay xarumar, jaamacad, cusbitaal, maxaan ku dhahdaayey malcaamatal quraan, maxad, beero, warshado ka shaqeynaya baa jira. Jaamacadaha awdal yaa dhisay waa kuwa raggii ka yimi, kuwa gabiilo yaa dhisay, kuwa burco yaa dhisay, kuwa laascaanood yaa dhisay, maya kuwii gobolka sanaag $100 baa lasoo maraya soo dhiba baa la leeyahay. Hinda waa runteeda, nin walba guri buu ku jiraa, dowladdu qaxuntiga u yahay ka bixiso, inamadiisu iskuulo iyo jaamacad buu bilaash u dhigtaan. Qoladiina halkan joogtana waxay idin leeyihiin soo dhinta, wudhwudh bay ka dhacday, xoogaa baa yar dhacay. Dabadeedna nin baa nin qurbaha jooga la hadlay, wuxuu ku yidhi inaadeer dagaalka waxaynu galaynaa, isku daabaynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, intaasoo inan baad leedahay, aniguna intaasoo inan baan leeyahay, $100 oo aad soo dirtaa doonaysa inay inamadaydu ku dhintaan. Anigana $100 waxay igaya wan yaroo xagaaga dhashay, aniguna wankaasaan bixinaya, haddii kale adiga inamadaadu kaalaya. Waxaan leenahay qurbajooga reer Ceelafweyn ee aynu iswada garanayno ee colaadda hurinaya waxaa ku bedeshaan inay deegaanka nabadeeda iyo horumarkeeda aydun ka shaqaysaan. Waynu isgaranaynaa aniga waa imar saddexaadkii Sheekh Saleebaan Meeye, halkaa waxaan ugu yimi 6-7 oo Sheekh Saleebaan ka mid yahay oo badankoodu maqan yahay oo colaadda ka xun oo dhexka ah. Islaam ilaahay oo halkaa joogo ka dhexiyina ma jirin. Culimadaana waan u mahadnaqayaa ragga halkan fadhiya ee salaadiinta ah, ee culamada ah, ee madax dhaqameed kale. Waxaan leenahay ee halkaa idiin joogay ee mustanbeediyadooda leh, waxaan leenahay ergadaa dhexda ahayd abaal bay idinku leeyihiin, ilya ishaarana way leeyihiin. Ilaahay ishaaradooda ahay ishooda ilaahay aanu idinku dhicine, ducadoodu idin kacda. Waynu mahadnaqaynaa ragga waxa ugu abaal gudi kartaan idinkoo go'aamada qaato nabad xasiliya, intaas abaalkoodu uu noqonaya. Ergada salaadiinta, xidhayaasha iyo labada beelood ee walaalaha shaqaaqadu dhex martay sidii wanaagsanayd annaka iyo culimada ay noola shaqeeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii deegaankan iyo deegaanada kale ku dhow 3 xildhibaan ee nala joogay, Bukhaari, Faarax Dheere, Axmed Ducaale, iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa xildhibaanada inoo yimi.